وزير الدولة وسارة عدالة السومال لأخذ رحمد ديري ورمي تلفشن كنستر يا باق نبدا دو دري لابدا بيلود ولا لها درير تكود احمرتي ديان كدر رويني ادق مدى عيلة فين قبل كاسي سنة وعانو قب باقي لابدا سي بيلود ان ادق الكسي دق دق وچوچيان يسوق عارين تنكا هل دينا وحوري سيدوك لو حان باق ادريا لابدا بيلود ولا لها يهل كادقن باق نبدا يعني وحن وقت عسين إن أهل دي يا قرابة دي إني لهي سمرية من كسيو لما أنت إن حريستي كنا نايجا وكورابي سدوك لو حن لهي قبر يا عدي كده وعمتي دعوة إن شقاقة أنا إن لهي عف ما دق دق سيو صريعنا أو نبتقلي أو جسوع ليو الكودي يدقان كودي أرنت أو حن أنا كرا أرنتي وأرن شيدان بكاديكي يعني ما هاعدة إنه إدنا ونسبينه وهاي أرن شيدان كاديكي وهي حن ده شيدان بالله نسبيه إن نبض الله صوت باله إن نبض الله وضع الشقي إن نبض كشقيا إن عقل الزليم كشقي إن نبض أرنت على عدكست أو أي ديجان كاسه إن نبض الله كشقي وإن نبض وحوي إن جاوب بهن إن وصلكي نورشة وبيسكي وإن نبض الله كشقي حالا دم أنت اللي تاجين هي وحلا كشقيني وإن نبضن أرنت أنا وحن باق وقدري يعني إن سوى لالتنما وكل قالنما وشيدان كلس كنار ولا كشقي أرنت أنا نبض نبض الله كشقي sidoo kale waxaan doonayaa inaan warbixin kooban siiyo dadaaladii isdaba joog ahaa ee xukuumad ahaan iyo shacab ahaan in laga sameeyay arintaa shaqaaqada hadaan nahay xukuumadda runtii arintaa dadaal dheer oo aan isdaba joog lahayn ayay yaa laga galay xukuumaddu waxay sameysay shaqaaqadaas waxaan xasuustaa anigu shan jeer oo ay soo noqnoqotay shanta jeer ee labada beelo walaalaha ay isku dhaceen intaba waxa kala joojiyay xabadooda u dhigay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa xukuumadda ka tirsan ayaa u dhigay ciidankaas way badbaadiyeen waxaan halkan mahad uga celinayaa ciidanka qaranka Soomaaliland oo runtii ah laf dhabarta nabadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee dadaalada ay sameeyeen ayaga ayaa kala dhaxgalay ayaga ayaa runtii joojiyay xabada ee sidoo kale dawladdu waxay sameysay xukuumadu sameysay dadaal dheer si ay arrinka ay dadaal uga galeen xukuumadu waxay ugu jeceshay waxa weeye ummado nabada dalko nabada iyo dadko nabada ayay xukuumadu jeceshay sida awgeedna ninka masuulka uu garanayo qofka masuulka wuxuu garan karaa qof kasta oo mas'uul ah xaaskaagana iyo gurigaagana ka soo qaada waxaad ugu jecel tahay nabadgelyo inay ka dhacdo wixii aad maamulayso oo subaxa ku soo toostay si nabadgelyo waxaad ugu necebtahay dhibaato iyo qashaash oo aad ugu sii necebtahay waliba dil iyo naf baxda sidaa awgeed xukuumaddu kuma faraxsana kamana shaqaynayso arrintan nabadgelyadeeda iyo walaalaha isimaatinkeeda ayaa u ah laf dhabar u ah sidoo kale waxaa jirtay in shaqooyinkaas markii aan tagnay deegaanka in dhammaan guurtida wax garadka culimada aqoon yahaniinta iyo cidii reer Soomaaliland inay halkaa ka qayb galeen sidii labada beelood oo walaalaha ah ay u heshiisiin lahaayeen sidii uga xun yihiin sidii isugu keenayaan sidii midba midka kale ugu tanaasulayo si sheydaanka looga naareeyo sidaa awgeed waxaa jirta culimo dadar badan siisay ka hadasay shirarkii joogtada ahaa xukuumaduna waxay ka soo saartay dadaallo iyo gawaan iyo qawaaniin ay markaa iyadu maamul ahaan soo gaamisay go'aamadii qaar badan baa ka fulay qaarna kama fulin fulitaanka ay fuleen waa arrintii dee loogu talagalay in furto fulitaanka ay fuli waayeen wayna ka wada dheeregsan cidna ku canaanan min fulitaanka ay fuli waayeen waxa weeye waxaa timi abaar baa timi deegaankii oo qaxay baa timi waxaa timi labadii walaalaha ee la wada heshiisiinayo gaari wada raacay qorigii isuu dhiibtay qabaan soo fuule dad i helo gacalo walaala nabad baa muhiima marka nabad la helo ee nabad la xiro ayaa xisaabtan ku imanaya oo wax kala tirsigu imanaya oo wax sheegashadu imanaysa oo ninkii si qalooc ah wuxuu arkaa arrinkiisa la gelaya oo wixii la xisaabo la xisaabtamaya laakiin horta waa nabad nabadana waxaa ka mid ah ciidanka maanta ilaalinaya ee jooga halkaas oo maanta runtii ku ammaanan inaanay jirin cid qorisidato maanta meel taagan ama meel maraysa ama qof kale raadinaysa aanay jirin haddii xarig yimi ama cadaad siimi waa calaamadaha nabadda wey waa calaamadaha in gacan bira lagu qabto meesha ay xasilnoon timaado waayo waxa weeye adaygu wuxuu keena xalku keena arrintaasna saasaan ula socodsiinaysaa waxaan ka rajaynaynaa dhammaan cuqaasha waxgaradka in cid kasto ay tahay inay arrintan nabaddeeda laga shaqeeyo nabad la isugu yimaado dhammaana dowladdu waxay qaadi doontaa istaabiyo isdaba joog oo iman doona wiigaga soo socda guurti baa la diri doonaa dad kale nabadda ka shaqeeya tegi doona go'aamo baa laga soo saari doonaa hawsha halkii hore laga qaadi doonaa dhanka kale wasiir dowladuhu xukuumadda ka difaacay eedeymaha la xidhiidha inay ka gaabisay wax ka qabashada dagaalkaasi inta muddadaas soo noqnoqonayay isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi way jirtaa dad odhanayay in runtii xukuumadda ay ku dhaleecayaan anigu cid kale u marinayaan maarag laakiin xukuumaddu ku dhaleecinayay inay talabadeedii gabtaysatay taasna waa tan aan ka hadlayno xukuumaduna mas'uuliyiin badan baa ka hadlay qaranka
أي هراء وكحلي وسيرك أمني وكحلي أريما جودة وسيرك مدحتيد وكحلي وسيرك جاشان ديجو كحلي وسيرك كلاوي كحلي تذكره مارته وحجرده ده أهل دمان ياقو يهنين ويكحلي سدح الحسب قرن ويكحلي أنا أرنت أول حد هذا محن ندب تشوفنا حكومة ده سيدو حقوق قابل لهم وين تاجر لقى موجي بقى أرنت أسمها أرن حسبي معارضي وحاول أطلع منه معها وأرنو باهن إن قعدت الوقت وتتكسي إن بابا الله ولا علي إسمان أحمد إسمان ستار تيفي هرقيسا.